بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طوال يال ملك سو دنيا دعالة كجوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج أنا ومقع درني حل يو حساب حل لقاضو سومالي دو حي ترادا نيل حل قادي ايد قاد حسابتونا قرر الوحي مانيسا إلا لا حسابتونا عيد والبا أو حل لا إقمضي برنامج كا مانتا وبرنامج رنتي أن وحسكو يدين دونو سؤالة آد أمضان ويدد بضان كدح قوحيان قلبية دودا barnaamijka waxa inoo martaa madaxweynaha Outer State mudane Rashid aw Noor Xirsi oo imi ku sugan dalka Canada waa barnaamij ay dad badan sugeen in badan oo horena aan bulshada la sii socodsiinay wax badan baan iska weydiin doonaa marka koobaad inta aanan u gelin araarteeda mudane Rashid ku soo dhawaa Aero TV bismillaahirrahmaanirrahiim waan soo dhawaay hawlwadeenada Aero TV ee kan saaru gamiyo yahay saxafiga Abrahamne waan soo dhowahay waan ku mahadsantahay wayahay aan inta aan su'aalaha ugu galin wax yar bal aan dul istaago Outer State iyo maamulkeedii ma doonayo in wixii ay qabatay iyo sida loo yagleelay iyo halkii laga bilay inaan dib ugu celiyo ugu noqdo balse waxaan doonayaa in bulshada aan dib u xasuusiyo muddo aad u dheer oo mudane aad xilka haysay maysan dhicin inaad bulshada hortimaado oo aad waayihi aad soo martay aad bulshada la wadaagto dhalil iyo wax qabadba sidaasi ayaan marka doonayaa inaan marka koobaad su'aashayda aan darka kugu soo dhaweeyo su'aashayda koobaad waxay noqonaysaa koow een madama xil leedi igmaday bulshada reer awdal oo saga kala timid qaaradaha qaarada badan iyo dhulal fogfog arintana lagu yagleelay dalka UK waxa jirtay in xilkaasi aad muddahayseen kadib aad si dad badan ay aaminsan yihiin inay ula kac tahay aad u qaadateen go'aan go'aankaasi oo ahaa mid idin gooni ah maxaa idin ku dhaliyay go'aankaasi maxaad soo ku qaadateen sideese wax u dhaceen soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima marka hore dhamaan umada soomaaliyeed iyo dhamaan maartii jamaacada shucuubta reer awdal hawlwadeenadii Outer State meel ay joogaanba tamam waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaanta kadib hadii aan su'aashaada ku waadan dib ugu noqdo oo ah nuxuu ku yahay maxaa idinku dhaliyay in aad wada hadal la furtaan niko amaamkii Outer State ee xukuumadda Soomaaliland runtii way kooban tahay qodobo maarta muxuu ahaa aan badnayn baan ku soo koobayaa number 1 Outer State waxa u baahan tahay maaragtay waxa u baahnaayd wax recognized iyada institution kasta oo adduunka jira waxa u baahan yahay marka dadka wada laga reebo in inta xaydaanka ka baxsan adduunka oo dhan meel joogaba in aqoonsi loo raadiyo marka Outer State waxa u baahnaayd in la aqoonsado taasina xukuumadda Soomaaliland waxay ogolaatay ama ay aqoonsatay maamulka Soomaaliland baan oran karaa oo xaqiiqa ah sababtoo ah wadahadalladii Outer State ee Soomaaliland ka dhacay Dubai ama ka dhacay madaxtooyada magaranaysa ee Soomaaliland ee Hargeysa ku taala waxaan isku hor fariisanay Soomaaliland iyo Outer State taas waxa weeye waa aqoonsiga ayaa qashay talabaad waxa weeye oo Outer State u baahnaayd de Outer State waxa weeye native dad bay leedahay deegaano dhul oo bad iyo berri iyo buur iyo banaan iyo cir hawara bay leedahay marka hadii lagu aasaasay maaragtay muxuu aha qurbaha siiba waqooyiga America iyo Europe de Outer State waxa u baahan tahay in dadkeedii dhulkeedii in la geeyo oo Outer State xaggee la geyn lahaa ma Kenya la geyn lahaa ma Ugandan geyn lahayn xaggee la ma Tanzania la geyn lahaa de Outer State meel bay ka soo jeedaa markaasi nabadaysan oo cilmiyaysan oo wada hadal ku dhisan ayay waxay u tagtay Soomaaliland ee wada hadal la furo taasina markaasi waxay noo sahashay markaa in aanu waxyaabo badan ka soo faysano ka soo barano ha noqoto Soomaaliland ha noqoto shucuubtii bulshada kala duwan ee reer awdal ee aqoonyahan iyo culimo iyo oday dhaqan
يا سياسيين يا سراكيل سرا انت بالي ان ان لا فريسنو او ان لا هادلو او ان وعي جلينو يعني waxa way tabliiq awdal isteed waxay waday waqtigaas waxaan oran karaa muxuu aha tabliiq siyaasi ah ayay ahayd noqotay way tuulo kasta iyo magaalo kasta iyo deegaan walba waan geynay waan kaga hadalay awdal isteed sida ku abuurantay wax qabadkeedii barriers-kii iyo duruufaha adkaa ee maaragtay muxuu aha ee ka hor yimiday marka waxaan ku soo gabagabeynayaa marka hore soo recognize in aqoonsiga ayaa yimiday shacabkii u helanaa iyo deegaankii iyo caradii awdal isteed ay lahayd baanu geynay kenyana maanaan geyn tanzaniyana maanaan geyn ruwandana maanaan geyn lagama maarmaanna waa u ahayd bulshada inaana taariikh jirta oo dhacday weeye insha allah walaayahay intaanan su-aasheeda labaad u gudbin dad badan waxay qabaan inaydan dadkii awdal isteed wada lahaa ama wada dhistay inan ka tala gelin go-aanka aad qaadateen arrintan maxaad kaga jawaabaysaa runtii arrintan waxaan kaga jawaabayaa waxa weeye waa maya weeye sababtu waxay tahay de awdal isteed waxa ay leedahay maaragtay muxuu ahaa institution buu ahaa lee jireebkii oo kala sarrayn leh marka dadka awdal isteed dee way badan yihiin waa dad 2 milyan ka badan weeye oo adduunyada oo dhan ku nool dee dadkaasoo dhan guriguri loo garaaci maayo laakiin intii markaa lagama maarmaan ah ama la gaari karay in xataa naga maarmi karayn oo waqtigiiyo duruufuu iyo saacadaha kala duwan ee adduunyada lagu kala noolyahay ay saamixi waayeen in la gaadho ayaa iyada lafteeduna badan marka tan maamul ahaan waxa weeye waan ka wada hadalay waan fadhiisanay dee awdal isteed maaha dab la kulaalayo dhulka barafleeda maaragtay muxuu aha dhaxanta la iskaga ilaalinaya maaha waa inay sidii ruuxa bini aadamka inay u socoto weeye maaragtay muu samayso marka talada runtii waan bixinay waana ballaarinay gudihii iyo dibaddaba waxa weeye dad badan baa ayaa aweer ka ahaa arrinta oo la socday wax cid gaarahi maaragtay muxuu aha ay jujuubatay ama ay meel maaragtay ula carartay haba yaraatay ma jirto waxa weeye wax marka ay dhacaan wax kastoo abuurma marka falsafada la baranayo waxaa jirta wax la yidhahda tes iyo antites waxbaa jiraya wax kale kasoo horjeedaa jira wax kastoo wanaagsan oo bini aadamku sameeyo inbaa ku tilmaanta waxaas in xun yahay laakiin taariikhda ayaa sheegta ugu dambeynta waayahay mudane su-aasheeda labaad ayaan u gedagelayaa dad badan waxay idinku eedeynayaan in aad xil iyo xoolo doon ahaydeen oo aad masiirkii ummadda xil iyo xoolo ku bedelateen arrintaasi mee jirtaa su-aashaada jawaabteedu waa maya dhoot sababtu maxay tahay marka awdal isteed marka laga hadlayo waxa weeye waa ideology weye waa waxay dadku qabaan oo ay aaminsan yihiin oo maskaxdooda ku duugan weeye qof kastoo reer awdalihi wuxuu aaminsan yahay awdal isteed wuxuu aaminsan yahay adal ambayo wuxuu aaminsan yahay SDA yacni wax kasta oo bini aadamka ama yani communityga ama bulsho meel ku wada dhaqan soo mara waa wax taariikhda gelaya islamarkaasi u taariikhda u galana marka hore waa inuu wixii fadhiistaa uu biyo dhigaa maskaxda bini aadamka marka awdal isteed wax la iibsado oo maaragtay la xaraashgeeyo oo wax aad iyo aad maaragtay muxuu aha aan lagu suurayn karin laakiin sidaan horeba usoo sheegnay tallaabo kasta oo la qaado hadday yani cusub tahay iyo hadday hore u jirtayba intaa kolley dad maaragtay muxuu aha iyagu ka dhex raadiya maaragtay opportunities ayaa jira oo dadka image khalad damagranasa u gudbiya laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye muxuu ahaa waxtana dhaqaalahaba yaraatae ma jirin taana waxaa kugu daliila muddo dheer baa kasoo wareegtay wadahadalada somaliland iyo awdal isteed yacni awdal isteed hogaanadeedii qof ka soo muuqday maaragtay muxuu ahaa nidaamka ama systemka somaliland ma jiro halkaa waxaad ka arkaysaa inay dadku ay ahaayeen dad very clean ah oo dhowrsoon oo dee maradooda maaragtay inaanay ka dhicin maaragtay muxuu ahaa ilaashanaya marka sidaa darteed arrintaasi waa propagando waxbana kama jiraan shacabka reer awdalla waa inay taa fahmaan shaqa taala shaqa siyaasadeed baa taala awdal isteed waxay u baahan tahay in la sii xoojiyo oo la empowergareeyo wadahadalada somaliland iyo awdal isteed in lasii wado
oo si aan cunfi ahayn oo ma garanaysa ee wanaag ku jiro oo horumar ku jiro oo niyadsami ku jirto in looga wada shaqeeyo dadkuna ay wada hadlaan dhagaxbaalkii la dhig u yaala waxa weeye dadka somaliland waa dad iswada dhalay wey oo abti iyo adeer iyo eedi iyo habaryaro iyo gacaltooya leh waa dad wanaagsan wey runtii oo xariir ah siyaasiyiinta marka laga reebo iyagu danahooga gaarka ah maaragtay muxuu ahaa mar walba u fuula dadweynaha marka arrintaa waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka raawdal inayna arrintaasi jirin idinkana waa idiin muuqataa haddana waa inii bayaaminayaa laakiin shacabka raawdal ee shaqa taala qofka waxbaa la iibsaday iyo waxbaa sidan la yidhiley waa qof shaqadiisii qaban kari waaye weeyaan oo gudan kari waaye oo ka gaabiyey deedna markaa calaacal maaragtay muxuu ahaa ehel mooday markaa taasi shacabka raawdal ma anfacayso xagga horaha lasoo fadhiistay ayaan oran lahaa xaqiiqada iyo runtana aan ka wada shaqayno waya mudane waxaad sheegtay imaaraadka carabta iyo hargeysaba inaad mas-uuliyiin somalilana kula kulanteen mustawaha dadkaad aad la kulanteen dad cunkeebay ahaayeen maxaadse ka wada hadasheen xaqiiqatan waa su-aal wanaagsan weeye delegation baa ka yimiday maaragtay muxuu ahaa hargeysa intaan delegationka lasoo aanay soo dirin hogaankii ugu sarreeyee somalilan waqtigaasi xiriir toos ah ayaanu mararka qaarkood yeelanay waan ka wada hadalay marka wuxuu ka cudur daartay in maaragtay xaalada caafimaad ay jiraan oo safarka maaragtay muxuu ahaa uu ku adkaanayo kuma ahaa hogaankaasi markaa maxamed maxamuud siiraanyo ayaa waqtigaa maaragtay hogaanka hayay ku soco runtii markaanu madaxtooyadii hargeysa tagnayna waxyaaba uu ka hadlayay waxaa lagu sheegay maankaagala kaasho dee kolley isheedu way ku dhacday waxyaabii uu ka hadlayay waanu xaqiiqsanay marka delegation bay soo direen representative waa infoy bay ahaayeen oo guddoomihii gobolka ayaa markaa awdal ayaa la socday dadka maaragtay muxuu ahaa jidka soo maray iyaguna waxay ahaayeen maaragtay muxuu ahaa wakiilo qaanuuni ah marka dhinaca sharciyadda laga eego plus haddii lagu sii daro waxay ahaayeen magaranasaayo soo qabo facilitators bay ahaayeen yacni waxay hagaajinayeen ama ay hagayeen isku xidhka maamulka awdal state iyo magaranasaa iyo maamulka madaxtooyada hargeysa yaala ayay u sahlayeen shaqada u baahan in la qabto inta u dhaxaysa marka markii aan ka tagnay markaa muxuu ahaa duba intaan joognay waxaa xataa halkaan ku daraya qoomiyadii ama magaranasa bulshadii shacabka ree awdal way noo yimaadeen shir baanu habeen wada qaadanay anoo soo koobaya su-aalo badan baa la isweydiiyey dadka qaarkood may jeclayn in somalilan hor fadhiisto dadka qaar way soo dhoweynayeen qaar ka aamuso aan fikir maaragtay muxuu aan ku darsanna way jireen bulshadu saddexdaa qaybood ayay u qaybsanayd su-aalo badan baa markaa meeshii ka dhashay ugu dambeyntii markaasi waxaa laysla fahmay oo ay noqotay obshinada badan baa jiray marka optionkii markaa la qaadan kariyay faalidka ah wuxuu ahaa wadahadalada awdal state ee somalilan in lasii wado dadki iyo dhulkiina la tago lala soo hadlo lasoo wada sheekaysto ma garanaysaa hawshii halkaa ay kasii socoto kadib markii hargeysa aan tagnay dee si fiican baa lanoogu soo dhoweeyey oo dee dhulku waa dhulkeenii caradana caradeenii bay ahayd dee cidna marti maynaan uga ahayn haddaad maanta tagto cidna dee marti uma tiida dee caradaadii ciiddaadii wey waxaad ka degaysaa dee xaqlaad leedood meesha aad ku dhalato dadkuna dee waa dadkeenii maaha wax yaani cadaawadi ma jirto dee siyaasadda waa la isku riixriixaya oo qofna dee keeg intuu kuusoo gooyo waa ree awdale afka lagu gelin maayo inaad shaqadeedii la timaada ayaa laaga baahan yahay maaha calaacala inaan ku bedelo taasmarka wa kasii gudbo waan la kulanay markaa madaxtooyadii garanasa hargeysa waxaan kula kulanay mudane siira ayaan kula kulanay qasarkiisii runtii si aad iyo aad qurux badan buu noo soo dhoweeyey inkastoo dee nin weyn oo waayeela oo maaragtay muxuu ahaa waqtigaana aad ka dareemaysa inuu marxalad caafimaad ku jiray waan u duceynaa ilaa inuu caafimaad siiyo ilaa haddana waa xanuunsan yahay sidaan maqlay halkaa dee wadahadal baa maaragtay muxuu ahaa ayaa ka furmay wadahadalkiina wuxuu ahaa maahayn wax dana dhaqaalayo dana siyaasadeed midna maahayn wuu ka caaganaa mar walba waxaan ka hadlanay wuxuu ahaa danta guud ee shacabka ree awdal
maxaa dantiisu maxay tahay, horumarkoogu muxuu yahay, waxay aaminsan yihiin moraal ahaan, waxay aaminsan yihiin muxuu yahay, sidee loo gaari karaa, sidee bulshadii maaragtay muxuu ahaa laysugu soo dhaweyn karaa oo laysugu xidhi karaa, maadaama mar walba bulshooyinka soomaaliyeed 30 sano ugu dambeeyey ama ka horba ay jiraan maar dildilaacu jiro haba kala weynaadee. Marka runtii waxa weeye waa tabliiq siyaasi u ahaa oo dadka aan wargelinaynay, aan wacyigelinaynay, aan wax u sheeganay, waxaana aan islaahay murad fara badan ayuu dhalay. Laakiin shaqada iyo dadaalku wuxuu u baahan yahay in la sii wado oo aan halkii lagala hadhin, lagana wada shaqeeyo. Waan u iman doonaa arrimaha dambe iyo gunaanadka. Isla su'aalahaygii luxdoonaa ee ay shacabku qabeen, qaarnana soo weydiinaya imanka, ayaan dhex dabaalanaynaa. Shacabka Awdu State in badan oo ka mid ah waxay qabaan ama ay aaminsan yihiin in aad isu dhiibteen guddoomiyihii gobolka markaa Awdal, oo haddan qaldeen uu ahaa Cabdo Waayir. Guddoomiyaha inaad isu dhiibteen oo idinku uu arrintiini wadwado rogrogayay maxaa ka jira? Haddana waxaa tiri ilaa madaxweynehii markaa joogo Siiraanya ayaan wada kulanay. Eeddaasi ama dhaleeshaasi maxaad kaga jawaabisan? Runtii eeddaasi maaha, runtii horta eed maaha si xun maaragtay muxuu ahaa. Marka dhinaca sharciyada laga fiiriyo, adduunyadu sharci bay ku nooshahay, maaha yacni in gurcud la gudo maaha, inuu caqliga iyo aqoontu iyo anshaxa suuban inuu shaqeeyo ayaa wanaagsan oo ummaddana lagu hogaamiyo. Cabdo Waayir wuxuu ahaa guddoomihii gobolka Awdal buu ahaa. Dad 2 milyan oo dhowdhow oo maaragtay muxuu ahaa dadka reer Awdal ayuu xukumayay, u madaxweyne ahaa. Governoriska waa madaxweyneyaasha gobollada weyn. Marka yani lama oran karo maaragtay muxuu ahaa isoo qodo, cidnaba laguma eedayn karo, waayo haddii lagu eedeeyo cid 2 milyan ee qofka ayaa eedii yeelanaya oo la odhanaya, ayaa maskaxdoodii iyo maaragtay muxuu ahaa aragtidoodii aqoontoodii ay noqonaysaa in lagu ciyaaro. Marka waxa weeye maadaama isagu gobolkii noo jilcisi aynan u fahanno, marka aad leedahay aqoonta bulshada iyo dadka 2 milyan, bal halka ay noo jilci bal si dadku u fahmaan. Okay, waan ku noqonaya, waan ku jilcinayaa. Macnaha waxa weeye dad 2 milyan markaan ka hadlayo dad gobolka Awdal maalintii intaasoo qofba Itoobiya u baxda, intaasaa Itoobiya ka timaada, intaasaa Jabuuti u baxda, intaasaa kasoo noqota, intaasaa magaranaysaa u baxaysa maaragtay muxuu ahaa Hargeysa iyo gobollada fog ilaa Koonfur, waa dadku waxa weeye circulation way wareegayaan sida lacagta oo kale dadku wareegayaan. Marka dadka tirada leeg yacni maamulkii ay ku hoos noolaayeen, ninkii handalgareynaya guddoomiyaha uu ahaa waxa weeye Cabdo Waayir ayuu ahaa. Marka haddii ay maaragtay muxuu ahaa isoo qaba ay wax dhaliila ama xumaani ku jirto, waxay noqon lahayd 2 milyan ee qof ee may soo dhaweeyeen ee maaragtay muxuu ahaa, waxay noqon lahayd in ay maaragtay muxuu ahaa ay ka muujiyaan maaragtay muxuu ahaa reaction ama inay jawaab ay ka celiyaan iyagoo daroonkooda maaragtay muxuu ahaa la kaashanaya. Anaga tayadu taas un kuma sugnayn, waxaan ku dhihi felicitator buu ahaa, macnaha waa isku dubaride maaragtay magaranaysa. Dhinac haddii la eego waxa weye mediator baa la odhan karaa, ayaa loogu yeedhi karaa. Marka mana ahayn yacni kulantida lala kulmay ee ay howlgadeenadu la kulmeen delegationkii maaragtay muxuu ahaa ama infoygii ama magaranaysa ergegii ka yimiday Somaliland, ma ay ahayn keliya wax ku kooban aragtideedu ee hordhaca ayay ahayd. Kadibna mudanihii ugu sareeyey magaranaysa muxuu ahaa maamulka Somaliland, ordhigayga ahaa waan soo fadhiisanay, waan wada garanay, waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Oo aan ka xasuusan karaa iminka in dekadda Luqaya waxaynu wada ognahay in uu dhagax dhigay Maxamed Maxamuud Siiraanyo waqtigii aan joognay halkaas. Sababta dhagaxa loo dhigay, mid ka horreeyayna dhagax ma dhigin, mid ka dambeeyayna ma dhigin maamulka Somaliland. Waxyaabihii aan ka wada hadalnay maaragtay waxyaabihii ka soo baxay ayay ahayd, laakiin u baahan maaragtay muxuu ahaa in laga sii shaqeeyo oo aan qofna qof kale maaragtay muxuu ahaa aanu farta ku fiiqin, taasoo bulshada shacabka reer Awdal u keeni karta dib u dhac oo loo baahan yahay inu hore wada socono. Waad mahadsantahay. Wayahay yagileelidii ama dhismihii Awdal State waxaan rajaynayaa ama aan filayaa inay kasoo wareegatay muddo 10 sano ah maanta. Dad badan oo hididiile iyo himilo badan qabay waxay leeyihiin madaxweynaha iyo marwadii la socotay
متلي مسيرك ومدى الرياو استيد وحي دبحين اما اي ماشاسي كو قورعين هميلادي بلشدا اي فيرسانيسي اما افتين كو بحيي اناد واح قورعدين اود هميلادا بربوريسين ما امسنتين جوابتو واما يوي صوبتا وحوي اوضر استيد هالك انو قيني وحوي وعرضي دي عيد دي وي دي ميل كرو اوضر استيد لقين لها مجرتو وحن لنا هاي اون امسان هاي انا واح بدن انقباني هذا بلوغيت هاي يا هذا دمات هاي لبضبة تذكر رأي أول الله يا مجهور تلو باي كفر حسن عين إن أول الاستاذ أي صاع قد يكتب وذيه تلك إسلام كان لا لحد له بلشنا إنه يعيد ذكر دوان سلام روسو شعيبة وح بدن لك رفع يديستو خبر ذا بدن لك رهيلا مركا هرومر بيس ميس أول الاستاذ marka uma baahneen muddo inta ka badan inay ma aragtay exile ay noqoto institution ee wax loo baahna ma ahayn waqtigii saxda ah bay tagtay laakiin waxa loo baahan yahay in aan loo kala harin oo shaqada halkeedii laga sii wado ee maamulka Soomaaliland ay isku dayareen in ay soo faristaan miska wada haajoodka si waafaqsan sharciyada waayo wada hadal ba furmay oo bilaabmay oo u bilaabmay si sharciga waafaqsan marka waa in ku dhamaada si sharciga waafaqsan iyadoo la ixtiraamayo bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan Soomaaliland iyo fikrada hore wayay aan tan iyo maalintii lagu doortay ee aad wadankii tagteen dib ama u soo noqoteen ama aad in badan wadanka ku nooleed tan iyo waagaas ilaa maalinka maanta bulshadii maada soo hor fariisan dabcan maanta ugu horeeyso muddo dheer xilki iyo dastuurki awl state xageed geysan maxay baad ku wareejisan masiidinka wali haabka ku haya waa waa su'aal aad u wanaagsan weey horta runtii awl state waxay agadhigatay dhulkii hooyo oo taawayn kooda dhareegsanahay dadkiina way wada ogihiin oo ay la socdaan marka dadkana waxay dayn badan baan dadka la hadalay oo markay aan tagnay wada hadalladu socdeen ee dadka waa la update gareeyay oo maalin walba waxay la qabto waa la soo wargelinay wadaa saxaafadda maartay waxa aad bay u dadaalaysay yaan qaybna dhalaysha qayb ka hadasha runta iyo horumarka maartay iyo waxqabadka iyo yasanida maartay waxa ku jirta hawlanada awl state ee intaba wala lahaa oo wax kastaaba positive iyo negative uu leeyahay wax wada sax ah dunida ma jiro een dastuurka marka laga hadlayo awl state waxa weeye qabiy qoraal buu ahaa dastuurka Soomaaliya maanta waxa weeye saad la socoto maalintii horan ka wada hadlay wareysigii hore waa qabiy qoraal dastuurku wuxuu u baahan yahay si loo abuuro dastuur wuxuu u baahan yahay dhaqaale fara badan buu u baahan yahay waqti fara badan buu u baahan yahay dad sharci yaqaano aqoon u leh shaqada inay qabtaan ayuu u baahan yahay ta kale waxa weeye dastuurka qabiil qoraalka ee Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada oo dhan maaragtay muxuu ahaa meesha ay wax laga soo qaadanayo ee la ilaalinayo ee lagu dul shaqeynaya kaasibu ayuu ahaa waqtigaas marka kaana hadii aad google gareyso aad gasho maaragtay muxuu ahaa aad gasho google-ka waad ka helaysaa shuruucdana inta badan waxa weeye waa wax isku wada u dhow weeye oo shuruucdana inta badan waxa weeye waa shuruucda maxaa oo indiyaan loo weeyay u badan yihiin sida qaalibka waana shuruucna sidaaba laba loo kala qaybiyaa mid saddexaad ma jirto inaan faahfaahinta waxna yiraahdo positive law iyo natural law marka natural law waxa weeye waa shuruucda magaraansa ka timid maaragtay muxuu ahaa dhinaca diimaha weeye positive law guna waa sharciga dad sameeya ee bini'aadamku uu sameeyo weeye marka inaga dadka Soomaalida maamul kasta ha sheegtaan ama deegaan kastaba ha joogaan mar walba waxa weeye waxa koow ama ka horeysaba oo dastuurka ku qoran qodob kasta oo dastuuriya oo ka hor imaanaya shariicada Islaamku waxa weeye magaran sawaanil waa waxba kama jiraan weeye marka inta badan waxa wax lagu xukumaa waa Islaam glow weeye marka yani sida loo eego marka dhaqankuna wuu jiraa equity-ga wax la yiraahdo cadaaladuna wuu jiraa oo mararka qaarkood wax lagu xeeriyaa marka dhinaca qaanun kala fiirinayo marka dastuurka wuu jiraa awl state-na marka inuu xaqiiqada ka hadalo
London baa lagu sameeyay magaranaysa electionkeega ugu horeeyay 2011 halkaas ayaan ku soo baxay marka laga soo bilaabo maalinta ilaa maanta ana waxa weeyay madaxweyne kale oo yimid ma jiro marka xaqiiqada laga helo marka laga reebo qof abug waxyaabo aan jirin oo qofku isagu uu samaysanayo kali ahaantiisa ma garan laakiin wax xil wareejin ama aragtay muxuu ahaa oo weli dhacday runtii ma jirto awoodal isteed oo qurbajoog ahaydna waxay tagtay qulqulchoog marka modification baa markaa muxuu ahaa ayaa dee systemkii ku yimiday walow ay shaqooyin badani maaragtay muxuu ahaa ay yaalaan oo loo baahan yahay si isku duubni ah intii suuragal ah in dadka shacabka reer walaal uga wada shaqeeyaan oo ay danahooga ay maaragtay muxuu ahaa ay aada u eegaan iyagoo aada u taxadiraya waayahay intaynu qodobka kale u gelin hawlihii iyo arrimihii aad somaliland ka wada hadasheen maadaama iminka muddo kasoo wareegatay arrintii ma halkaasaad lagu afjaray oo ku xirantay mise waa baylaha u baahan in dib loo baktay afuufa runtii waxa weeye shaqada way qabsantoo way dhacday oo dee cudurba way adkaysta caalamka oran baa laga daawanayay tallaabo kasta oo la qaadaana waxa weeyaan dee waxay keenaysaa maaragtay muxuu ahaa carqaladaheega iyo horumarkeega labadaba way leedahay marka runtii waxa weeye shaqadii halkeedii waa weli taagan tahay oo wax u baahan in wax laga qabto haddaad fiiriso matalan israa'iil iyo magaranaysa iyo falastiin from 1947 up to now intaa waa la wada hadlaya heshiisyadu waa burburayaan dagaalaa dhacaya dhibaataa dhacaysa weli heshiisyadii iyo wadahadalkii mar walba wuu soconayaa boorka laga jafaya marka biniaadamku mar hadday wada hadlaan oo wadahadal uu bilaabmo ilaa uu ka intihoonayo inta la nool yahay wuu soconayaa waana la iska dhexlaya marka waa baylaha u taala dadka shacabka reer odan oo loo baahan yahay si fiican maaragtay muxuu ahaa loo adres gareeyo midda kale ogow marka wadahadalka marka laga hadlayo talyaanigu wuxuu idhaha contrato fallaggi fra la parte buu idhaha mana laba dhinac oo kastaa waxa iyagu ay ku heshiiyaan waa u sharci anlas qodob sharciyo hore aan jibinaynin labada dhinac ee heshiinayaana maaha francis maaha matana maaha waa laba qof oo cadow iska soo horjeeda ayuu u dhexeeya waxa heshiiska laga hadlayaa sidiisaba marka markii aan tagnay matalan hargeysoo kale ee aan ka baxnay in gobolkii awdal maaragtay aan u xumaan qaadanay soo dhaweyntii koowaad waxaa lagu sameeyey magaalada dala khudbad baan ka jeedinay halkaa oo shacabkii reer awdal halkaas maaragtay muxuu aan kula wadaagnay marka erey baan markaa u sheegay shacabka reer awdal maantana aan rabay inaan xasuusiyo taasoo ahayd jiritaanka somaliland wuxuu ku xidhan yahay rabitaanka shacabka reer awdal dafiri kelmadda maaragtay magaranaysa geedihii dilaada hoostoodii ayaan ereyada maaragtay muxuu ahaa aanu kaga dhawaaqnay taa dadku aada bay ugu riyaaqeen marka keliya waxaan nin weyn iyo islaan muurusidii waxay yidhi siday waxu jiraan waxuma sheegaan laakiin waxyaabaha qaarkood in laysyar dul taago nolosha dadka ayaa u baahan tahay tullida oo u jirta maaragtay wax kilometris yar markaan sii soconno waxaa madaxtooyadii markaaba u heleen warkii kelmadaasay heleen markaa waa la underlin gareeyey markaas meeshii waxbaa soo kordhay marka waxaa lasoo weydiiyey codsi ah inaan toonka inaan bedelo markaas marka wixii aan ka wada hadlay iyo rabitaankayga siduu ahaa halkan waxba ugama baahnin inaan hadda ka sheegno laakiin waxa weeye yani shacabka reer awdal anigoo aan yacni cunfi iyo dhibaato iyo yacni mushkilad midna aan abuurayn oo aaminsan dadka somaliland degan inay yihiin dad wax wada qabsan kara wada noolaan kara jacayl badan jiro ganacsi badan ay wadaagaan magaranaysaa gacaltooyo far badan leh haddana marka xaqiiqada laga hadlo yacni geographically yacni bulshada reer awdal meeshaay ku taallaa waa meel muhiim ah oo iyada la-aanteed aan laba dhaqaaqi karaynbaba marka shacabka reer awdal taas inay fahmaan baan aad u soo jeedin lahaa iyo shucuubta kale ee nala nooliba maaragtay dhex iyo bariba inta aada loo fahmo waad mahadsan tahay waayahay waxaan doonayaa oo dadweynaha ay soo weydiinayaan runtii inaan wax kaa weydiino dadkii aad markaa heshiiska la gasheen maanta ma wada joogaan madaxweyne
iyo Barasaaba. Barasaaba cusub waa gobolka Awdal jooga. Soomaaliland maanta Colonel Muuse Biixi ayaa madaxweyne ka ah. Suurtagal ma tahay haddii adiga iyo tiimkaagii iyo bulshada wada socota inaad dib ula furtaan wada hadalkaasi madaxweyne Muuse Biixi? Waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Horta maxaa weeye Barasaaba gobol yacni heshiis maanaan wada gelin. Waxa aan wada hadalayn waxa weeye waa madaxweynihii Soomaaliland waqtiga ay Soomaaliland weeye qofka aan maaragtay muxuu ahaa wada hadalka uuna dhex maray oo ku sugan xafiiskiisii magaalada Hargeysa. Marka taas waxa weeye sidaan horeba u soo sheegay, waxaan u baahannahay in fursadii inta la nool yahay, ma aha anu intaan noolahay, ma aha caruurtayda kuwa ay sii dhalaan, fursadan mar walba way jiraysaa in dadka inay wada hadlaan oo mustaqbalka iyo danta bulshada ee lagama maarmaanka ah, ee aan la dhaafi karin, ee lama taabtaan kara in laga wada hadlaa waa wax wanaagsan weeye. Xaqiiqadana waxaan aaminsanahay in aan guud ahaanteen ka wada shaqayn howlwadeenada Awdal Isteed oo dhan ay isku yimaadaan, lakiin ismaaragtay muxuu ahaa calool xaadho maadaama in muddaa la kala maqan yahay ee la wada hadlo waxyaabo badan la isweydiiyo. Ya hawsha Awdal Isteed iyo Soomaaliland wada hadaladeedina maaragtay ma garanaysaa in la wada galo, waxaan aaminsanahay ciddiyeedi kartaa ma jirto. Soomaaliland waa qabiilooyin isag degan oo dee gacab iyo maaragtay muxuu ahaa dhaqantooyo iyo ganacsi iyo xidid iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo, waxyaabo badan baa sidaa maaragtay muxuu ahaa integration dadku aad bay isku dhex galeen. Laakiin qof walba deegaan buu Ilaahay ku abuuro uu degan yahay. Su-aasha la isweydiinaya meel dheerba maahaba waxa weeye dadkan Soomaaliland ee wada walaalaha ee wax miyaan isku darsana mise waxbaan kala yeelanaa? Su-aasha la isweydiinaya waa kaa weye. Marka qof kasta oo maankiisu saafi yahay wuxuu soo taagayaa wuxuu leeyahay, qofna ma odhanayaa waxbana la isku darsana. Qof walba wuxuu ka shaqeynayaa uu leeyahay inta badan waxa la isku darsado haddii ay danta ku jirto. Markaas markaan waxaan aaminsanahay haddii aan shaqadeedii la nimaadno oo niyad sami fiican la nimaadno oo hore aynu u soconno, waxa naga hortaaganay ma jiro, waayo dhul iyo dad iyo deegaan baynu leenahay culus. Markaa gorgortan male cidna lagama baryi karo. Markaa waxaan aaminsanahay shaqadaasi inay qabyo tahay, way qabyana ka tahay shacabka reer Galbeedka. Okay, waayahay goos-goosku annagoo soo xirano qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ku jirna. Dad badan ama dhalinyaro u badan oo waxaa jiro runtii aaminsan inay niyad jabeen ama ay arrintii iyo waxay filayeen meesha ay ka baxday. Dadka diyaar muuta inay cafis weydiisataan adigoo soo koobaya? Runtii waxa weeye horta bini aadamku sidiisaba waa bini aadam wey, khalad buu gelayaa inta la nool yahay, o dhan khaladku wuu jiraa. Qofku wax badan oo maaragtay saxna uu samaynaya oo dee noloshaaba sidaas. Marka ma odhan karo yani muddadii aan maaragtay muxuu ahaa hawsha iskaa waxu qabsadaa, qofna mushaar lama siinayn, iskaa waxu qabsadaa lagu shaqeynay. Ilaa caawa aan halkan joogno waxaan ka wada hadlaynaa cidna bay garanaysaa ma jirto oo mushaar ina siinaysaa. Wadantii guuda shacabka reer Awdal baan ka shaqeynaa, halkan u fadhinaa maanta oo waqtigeena iyo saacadeena u gelin. Marka qof kasta oo hogaamiya ah oo adduunyada ku nool khaladna wuu sameeyaa, wanaagna wuu sameeyaa. Laakiin khaladkaa laba kala ah, mid waxa weeye mid qofku ugu talagalay inuu khaladkaa sameeyo si uu dana shaqsiya isagu ku gaaro, midna waa khalad maaragtay muxuu ahaa ama siyaasi ha noqdo ama mid dhaqan ha noqdo ama mid khibradood ha noqdo ama mid aqooneed ha noqdo, si camdigiisa ka baxsan ku yimaada. Anigu waxaan qabaa fikrin rashiid ahaan, marnaba khalad yani camdigii ka yimid oo ugu talagalay inaan ku tallaabsado taa ani quluubteyda iyo maskaxdeyda midna kuma jirto. Awdal Isteed ee Soomaaliland heshiis la furtaana dee dembi maaha, dastuur diidayaana ma jiro, shareecada islaamku ma diidi karto. Dee dadka islaamka ee walaalaha maaragtay muslimiintii inay wada hadlaan oo khilaafaadkooda ay wada hadal ku dhameeyeen waaba sunna weeye. Laakiin haddii ay jiraan cid wax tabanaysa oo khalad iga tabanaysa, waxa weeye anu horaan u cafiyo shacabka reer Awdal oo maantana waan ku celinayaa.
iyaguna qofkii khalad iga tirsanaya waxaan jeclahay inay cafiyaan oo aynu ku soo wada noqono maaragtay muxuu ahaa walaaltinimada isjacaylka is-ixtiraamka wada shaqaynta iyo iskuwadgaaridda samaha iyo horumarka bulshada shacabka reer awdal iyo guud ahaan mantaqadaba wayahay gebagabadii su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeyaan diyaar ma u tahay haddii la helo dad u heelan inay xilka la wareegaan oo hawsha fuliyaan inaad xilka wareejisaan diyaar ma u tihiin runtii waxa weeye mudan suxufi abrone waa su-aal aad u wanaagsan wey awdal state waa tan qurbajoog maanta runtii annaga fikir ahaan yani maamul ahaan de waxaan tagnay dhulkii hooyaan joognaa waxaa shaqada noo taala waxa weeye in la horumariyo oo la sii adkeeyo oo la wada hadlo somalilan si nabadaysan waa taa meesha aan hadda ahaan u soconaa laakiin shacabka reer awdal haddii iyagu ay hayaan option ka wanaagsan kaas oo ummadda uga wanaagsan ya waxa weeyaan de waxa weeye anigu mayhi nin xukun jecel mayhi hadduu xukun jiraan waaban soo marayba oo maaragtay muxuu arkay yacni hawshiisa iyo wanaagiisa iyo waxyeeladiisa anan xilqaada eed qaad maaragtay magaraansa inu wada ogsoonahay marka ciddii diyaar ah ee fikirkaa qabtaa waa in si anshax iyo edeb leh dariiqeega ay u soo maraan deed laysku yimaado la wada fadhiisto ciddii sii wadaysa xataa ciddii sii wadaysa wadahadalada somalilan iyo awdal state ciddii sii wadaysa anuu diyaar baanu ahay anuu qof ree awdalaan ahay wanaagga iyo magaranasa iyo horumarka iyo nabadda shacabka ree awdal iyo tamandaqadaba waa taatay deeqaysaa wax aniga ii gaari ima deeqayo waxa ummaddeenna deeqaya ayaa aniganay deeqaya marka jawaabtu waa haa wey naadsan waayahay inta ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aan ugu maga darnay xil iyo xisaab oo aynu runtii kaga goleynahay in qof walba oo xil qaaday lagu xisaabiyo bulshadana la hor keeno si uu ula hadlo maantana barnaamijkan waxaan ku bilownay inagu marti ahaa madaxweynaha awdal state mudane garyaqaan rashiid oo nuur xirsi oo iminka ku sugan dalka canada barnaamijkan midlama intaan ku kulmayno dhammaan bulshada onlineka kasoo dhiibanaysa fakarkooga iyo kuwa soo geli doonaba waxaan idin leenahay fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.